فيلم كبير أوي سينما حينو برنينا سيدريك نين لغو مقعابا أو أبو أهبا تضبع عرورا كوان سعرو لما ديه كاري إيهين بكوو آدو دي بذن كدب سيد مشاد حاس يسابا أي بكورنتاك عرورتي سابا آدو قاد كاتاي إساو سدوني نسعين عرورتي سوز كفو كيو ومرب بذن بأوس إجاربا أي يو ينبا عرورتان كاكالما يكوريتان كودا حساتي تضب ديس عنوك با مركزا أي يدي لو كهنابا غوري كبحيان إيغونا برانكي نبتاها أكي سومالي دا آن هين بكو سميا حتى مدافان هويني دا عنتدو كاريسا marka laga reebo aabahood qofka kaliya ee hadal koodu dhigaystaan ay tahay gabar evangeline lagu magacaabo arurtaas uu guriga ka eriyay ayaydi ugu dambeysay aabanba uu soo aadayo goobaha laga soo kiriis ayayoyinka hasaat ninkiiba mashruugay oo ba doctor uu ogolaanay in xafiiskiisa uu soo galo taasna sabay u taaba dibka ee arurtiis u geystaan ba ay kasta oo loo keeno meesha uu ka sii digi rabay qof gudaha ku jira ba oo kuleeyahay in ayaydi kaliya ay caawi karto ay tahay nani magfii ay soo sheegeen goobta uu ka heli karo haweenida qolka uu guriga buu soo noqday arurtiisa uu ku leeyahay caawa in cashaba aysan lahayn in sariirahooda inay kala aadaan qolkoodiisa ay soo galeen shaqadoodii caadi u ahayd ba ka bilaabaya aabahaas uu soo dirayo evangeline haweeneydii ahaatay ay u dejiso bilaabaysana in sheek caruurad bay u shaqeyso wiilkaas ugu dhibka badan caruurtan simon lagu magacaabo oo aabiis ku eedeenayaba kolkii hoodu dhimatay uba dareelkiiba ka goosay gabadhaas isku dayso in aabahood ay difaacdo kuleysana hooyad kolkoo dhimatay aabahood uu xoogaa yar ku yaacay aadna caruurtiisa uu wiil u jecel yahay intaa kadib caruurtan aabahood waxa gurigu maana yaba ededis oo maal qabeena taasoo ka kaalmeysaba koritaanka caruurtiisa iyadoon aabahan ugu hanjabaysaba in lacagta ay siisa bishii ay ka goosan doonto haddii uu muddo bilow gudaheed marka la guursan waayo isagoo isku faraxsanayn midda ay ku leedahayba in gurigan ay degiin haatanba uu waayi doono caruurtiisana goobaha ilmaha lagu xanaaneeyaba la geyn doono isagana xabsiga dadka dilnayd ay ku xiriihiinba la dhigi doono hadalkiis labadan ku hadlayeen caruurtan maqlayeenba eebi maanayaanba jikadii qaskoodinaba bilaabaya unta karsadiina ka keenayaba maxaa meeshan ay keenay halka gurigaas oo faraanka baxayba evangeline bay uu soo yeeraysaba caruurtan aabahood intaysa dhanka jikada ku sii socdeen ee ba arkayaanba qof dumar u muuqda oo guriga banaankiisaba taagan isla markiisa ninkan uu dhanka albaabta u aadayo albaabkiisa uu furay ku arkayo meeshaas haweeni taagan ku dhahaysana in magaceeda la yidhaahdaba micyadheere muuqeedaas uu marka hore ka baxay uu ogolaanayma in guriga soo gasho inaad haba waayeshaan middiibaa loo sheegaba in caruurtiisa ay xal u heli karayso isla markiisa ay weydiinaysa ninkan caruurta qolkeeda meesha uu ku yaallo imaanaysaba jikadii goobtay ku taallay ku dhahaysana caruurtii in qaska ay meeshkoodan ay joojiyaan dabadeedna sidiirahoodii aadaan casaatay caruurtii bay ku quslayeen haweeneydan waas mid isticmaalaysaba u sheeda sicirka dhulkan intay ku dhifatay caruurtii banay noqonayaanba kuwo jikadiiba nadiifinaya haatanna caruurtan maskaxdoodaba ay kontroliiso sicirulaydan saamisa wiilkiiha ooba ahaaba qofka ku amirtaba ilig dheertan uuba ka shalaynayo iyadoonaba cuntadiiba ku karinaysa isagoo sameesha ka dhaqaaqi waayaba uu ka dalbanaya waayeshan inay u ogolaataba qolkiisa inuu aado hasaatay ku dhahaysa in si xushmada ku jirtaba uu la hadlo ka diidayse walaalis bay ka dalbanayaanba in beliis u yiraahdo isagoo isugu dambeyntii aqbalay ka sii deynaysa meeshii u sheedaysa ee markii dhulka ku dhifataba caruurtiiba si toosaba eeba sariirahoodii u soo aadayaan haatanse sixiruuliidaanba ay aad uga baqeen caruurtan simon wiilkiihab uu ku leeyahay waxaad u baqaysaan waad ogteen in 7 ayyiba aan meeshan ka ceyrinay u ballanqaadina walaalihiisba in iyadanaba uu ku diri doono ayyinkuu meeshan ka ceyriyey haweenaydaase ooba caruurtan boqolkood imaatay eeba meeshaas ku baranayaan magacyadoodana been uga sheegaya intaysa meeshii ugu teginsa ay ku leedahay afsoomaalihan usoo bedelha intaa adaan ku daayay simons wiilkiiha uu ku leeyahaba inaysanba doonaynba joogitaanka meeshan ay joogto aysan ku leedahay inaydana ay bixi doonin intaa kadibna bacruurtan adeeb dagta ku dhahaysaba in ilmihiisiiba si nabad ay ku jiifteen arrinkaas uu aamini waayay weydiinayba haweenaydan waxay ka doonayso hasaatay ugu jawaabaysaa inay doonaysaba caruurtiisa in 5 ay barto casharka koowaad muu yahay in mar kasta oo layidhaahdaba taagi sariirtiina ayba toos u aadaan midka labaadna uu soo gagabinaysana galab kasta oo xad ahba in shaqadaba inasiin ka qaadanayso mucjisase haweenaydanba haarihii kaga yaala wejiga mid ka midaba uuba meesha ka baaba'ayo maalintii sixigta caruurtii ayba iska dhigayaanba kuwa xanuunsan sariirtiirana kasoo kacaynin cashurkii uu dhigaysa wuu socdaaye ayba iyadoo sixirkeeda isticmaalaysaba caruurtiiba ku xiraaraysaba sariirahoodii dabadeednaba daba qaraaraba siinaysa arrinkii beentaha ee sheegeenaba ka shallaynaya iyadoo si firaqo heshay ayba gabadhii evangeline ahaydba ka wareysanaysaba arrimo ku saabsiisan iyada waase mid u sheegaysa in meeshaanba ay u joogto inay barataba qaabka wax loo akhriyo mid ka mid caruurtaanse gabar ahna liila lagu magacaababa ay bartaba af soomaaliga habeenkiisa wiil haweenaydan ay wadaba caruurtan iyo toosidaankooda cunto aysan wiiligood cunina ku dhahaysaba haweenayda cunto kariyahaadba inay u kariso ku qasbaysanaba inay cunaan mar kalese aabaa caruurtanba uu farinkeelayaba eedadiisa taasuna xusuusinaysa arooskii ugu baahneed in muddobilahaba uu guursado intaa kadibna odigan uu la kulmayaba haweenay misis dhaksiley lagu magacaabo oo ahbaa mid garooba haweenaydanaba ay marar badan isku daydaba inay isguursadaanba iyada iyo sidrek hase haatee middaaba uu marar badan ka hor yimaaday haatanse sidan ay ku jirto kaga dal
dalbanaya ba inay isguursadaan waas mid toogteen isku xayisineysa ku dhaysana inay taas ka soo fikiri doonto marka la soo baxay xigay arurtii ba haatan ba ay si qurux badan ba u dhaqmayaan abuu soo arkay midaba uu la yaabayo marka la saaxiibtaan ba mid kamida nabriga yaa labu wajiga uu baba ayo taasoo macnaheedu tahay in markasta arurtaan ba idib yeeshaan ee ba mid ka baba ayso galabkiisa abaan buu arurtiisa u sheegaya ba inay dadisba maalinta soo socota ba gurigaani ma doonto isoo iska baqaya ba arurtaan iyo dibkooda uu ba ilka dheer ka dalbanaya ba in arurtaan ba ay kontorosho wasimid ku dhaysa in birib ahadeed tahay waqtiga nasiinadana ay u tahay maalinkii soo lagaar ee dadisna imaata ba ay ku leedahay ninkan in arurta way ku bateen mid ka mid ah arurtiisna ay doonaysa inay wadato si ay u korsato arurtiisu arrinkan maqlay doonayna inay kala fogaadaan ay ba kasoo carayaan gurigii caawimaad ka dalbanaya ba haweeneedii saaxirad ahayd wasimid ka aqbalaysa inay caawiso ku dhahaysana in evangeline ba ay sixirkeeda kaga dhigi doonta ba qof cunug camala kuna diri doonta ba ee dadiis u sheegayna dhulka ku dhifanaysa haatan si eedadii ba ay ula muuqata ba evangeline ba cunug ahtu yar meeshiina kaga xaysanaysa wixii markaa ka dambeeya si caruurtan ay ba aada u ixtiraamayaan saaxiribtan maadaama ay u suurogelisa ba inaysan kala fogaanin intaa kadib saabahan uu wiilka dheer ugu mahadcelinaya ba familkiisa ay badbaadisay sidoo kalena ku soo hadal qaadaya ba gabadhii evangeline ahayd ba ee cunug yar uu bitashay waasimid ku dhahaysa ba in evangeline ba nolol qurux badan ay geli doonto meeshaana way keli doonta ba waxbarasho intaas kadibse odigan uu fariin keliya ba haweeneedii goor hor guurka uga dalbanayay ku dhahaysana in diyaar bay u tahay isaga caruurtiisa oo middaaba ka war helay ee qiyaasiyan in miss googli ba laga yaabo kolku abahood aroosa ba ee ku noqotay iyadana mid cirbada ka dalbanayan caawimaad mar kale saaxiiradii waasimid ku dhahaysa in arrima jacayl ku saabsiisan ba iyada aysan faraha la gelin intaa kadibse miss fudley oo soo booqatay guriga caruurtan eeba ku sameynayaan barankii ku qasba haweeneedan in meeshii bay ka cararto intaa kadibse abahood oo arrinka ka xanaaqay oo u sheegay caruurtiisa in sababta uu doonayo inuu guursataba ay tahay inay dadiisba ay ku qasabto mid ahaa haddii uu taas sameeyayana eeba guriga inay ku nool yihiin ba laga saarayo sida taana bay ku noqon doonaanba kuwo la kala fogeeyey haatanse caruurtiisii ay ka shalaynayaanba ficilkii xuma ay ku sameeyeen ba haweeneedii u guursan rabay ilka dheers uu kula talis caruurtaanba inay raaligeliyaan eeba imaanayaan gurigooda ka raaligelinayana ficilkii goor horeba ay ku sameeyeen haweeneedaasi ooba keliya ninkaas u guursanaysay eedadiisa oo maalqabeena eeba leedahay haw bixina diyaar baan u ahaa bihin weli haatan ogolaanaysaba in abahood ay guursato si kastaba maalmo kadib caruurtiiba ay ogaanayaanba in eedadooda cusub xaasida tahay iyadoona ku leeb caruurtiiba kolkii la guurs kadib in gurigaba madax iyada ka tahay amarkoodanaba ay qaadan doonaan maalintiisa arooska eedadiisna ay gurigan imaatay caruurtii iyo abahood ay aad ula tacjabayaanba evangeline oo iminkaba isbeddeshay uguna hambalaynaysa odigan guurkiisa cusub sidoo kalena evangeline iyo sidrig aynu ka dareemaynaaba in xoogaa walaacwalaac ay isla dareemayaan waqtigiisa labadaanba ay wacad kala gelayeen simon wiilkii haaba fikraday ku soo dhacayso xafladii arooskanaba qas ka bilaabaya martidiinaba meeshii ka ceerinaya cuntadiina la cuni lahaaba ku wada dagaalaya aabbahanse oo daram in caruurtiisaba aysan doonaynba haweeneedan inuu guursado isnaba uu foodadiiba dhinaciisa ka bilaabayo haweeneediinaba dhulka ku kala daynaya ku dhahayana kuma qaalana wariyi 8 jir baa tahay anuguna 4 jir baana meeqasana digaweynta miss googlinaba ay meeshaas ku leedahaba anigu lafteeda kuma doonayo wariyi haatanse eedadii guurkii ka doonaysaba uusan dhicin eeba halis ku jirtaba in gurigan laga saaro caruurtiisiina laga fogeeyo hase haatee gabadhiisa liili ahayd ay soo jeedinaysaba inuu guursado evangeline iyagoos marka hore midaas diiday ugu dambeyntii ay labadooda soo bandhigayaanba dareenka jecle isku qabaan kuwada raacayana inayba isguursadaan intaa kadibse saaxiiradaanba kolkayba caruurtaanba idib bartay eeba ku bedelaysaba haweeneydan quruxley ah malahatan inuu guursaday ahayd ugu dambeyntiinaba uu dhacayaba arooska evangeline iyo sidrig nani makiiba eeba ka tegaysa guriga caruurtan filimkiina oo mid meesha ku gabagaboobaya waad kumasada daawashadaada filimkale aynoo balanaa jimco wanaagsan nabadgelyo.